caabiyenimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland laga daafuray urur cusub oo la magacbaxay Soomaaliland Fish Society. Ururkaasi oo ka shaqeyn doona horumarinta bulshada iyo sidoo kale caawinta dadka tabaaleysan. Waxaana munaasabadii ururkaasi lagu daafurayay ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale masuuliyiinta ururka Soomaaliland Fish Society. Ugorrintina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay ujeedooyinka loo aasaasay ururka Soomaaliland Fish Society. Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya boordka ururka Soomaaliland Fish Society ee waddanka dibadiisa iyo sidoo kale injineer Khadar Xuseen Cali oo ka mid ah masuuliyiinta ururkaasi ee Soomaaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: kan la yidhaahdo Soomaaliland Fish Society waxaa la sameeyey 2 sanadood ka hor, waxaana laga sameeyey magaalada Edmonton ee provinceka la yidhaahdo Alberta, Canada. Adigu ujeedooyin badan baa ururkan loo sameynayay. Kulley maanta dunidu waa xaafad qurood oo wada warhaysaan baan malaynaya. Kanada 3 sanadood oo dambeeya 500 ilaa 600 dhalinyaraha baa ku dhintay oo kulligoodna waxbada ay la tagtay. Wax dilaynaya ilaa maanta aan la garanaynin, inta badan bay isdilayaan. Dee waxaa inoo dhaqan ahaan jirtay inkastoo geerida loo sameeyay yahay, haddana in dee ilmuhu ay waalidkooda aasaan sida caadiga ah. Laakiin meesha waxaan ku haynaa in aabuhu inankiisii uu aaseeyo oo haddana muddo yar dabadeed haddana aad arkayso mid labaad oo la dilay oo marmar 2 meel lagu wada aaseeyo. Dabadeedna anigu markii hore kamaan mid ahayn, markaa horena Nasri wuu igaga soo horreysay qolyaha aasaasayaasha ah. Dabadeed markaan arkay dee ururkan khayriga ah ee dhalinyaradii iyo bulshadii ka shaqeynaya magaalada, anna waan kusoo biiray. Hadda muddo 2 bilood ka hora waxaanu qabansanay 2 sano guurada yari laptopkaygu waan soo qaatay sibxumo, dee projector baan lahayna waan idin tusi lahaa. Bashararki aanu qabsanay kii sanadii 1aad, kii sanadii 2aad, halkaa wax noo maraya membarskaygu dee intay yihiin. Adigu goolka ugu weynee dee aanu lahayna wuxuu ahaa un horta marka hore inaan anagu halkaa Edmonton Alberta isku caawino, kadibna dee aan meel baanu ka nimiday aanu dalkayga iyo dadkayga caawino. Soomaaliland Fish Society waa organization sayo noo sheegay Cabdiraxmaan inahay khayra siiye oo ku hadlay afkii ururka, ahna boordka special qaybta Canada u matalaya. Ujeedada loo aasaasay ama taageerada uu leeyahay waxa weeyaan inuu wax ka qabto fagarab istaago dadkeena dhibaataysan ee aan baba ahan, special baahida marka ka hadlayo xagga waxbarashada, xagga farsamada gacanta, xagga aqoonta oo dadka in wax la baro oo farsamo cusub la soo kordhiyo, waxay ku shaqaystaan amba waxay horumar ku sii gaadhaan. Soomaaliland Fish Society waxaan ka hadli doonaa qaybta Hargeysa iyo dalkii Soomaaliland faa'iidada ay u leedahay. Iyagoo xubnihii ugu sarreeyay nala fadhiya laakhayna siiya Nasre iyo Cabdiraxmaan, indhahoodana kolay macalimiin wax badan oo dalkeena dhibaato badan ka taaganay arkeen, waxaan ku boodi lahaa in ay dadaalkoodaasi lalaabaan in qayb la xaalad ka qayb qaataan sidii dhibaatada iyo broblemka dalka yaala ay insha allah qaybtooda garab istaagi lahayd. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi lagu daafurayay ururka Soomaaliland Fish Society, waxayna soo dhaweeyeen ururkaasi: hadda waxay inoo sheegeen inay dadkan u sameynayaan shaqooyin ay u abuurayaan si ay uga baxsadaan deegaangisnimadan iyo dhibaatooyinka kale ee ay ku dhacayaan iyaga dhexdoodiiba istila, iyaga dhexdoodii in badanna waynu ka maqalay miidiyayaasha iyo dhulkaas waynu ka maqalay. Laakiin innaga caawa maadaama Hargeysa laga furay oo ay maaragtay organisationku cusub yahay, runtii waan soo dhaweynaynaa. Runtii maxay hayteen markaad eegtid organisationkan maadaama halkan laga furo, waxaan aaminsannahay inuu noqon doono sanad gudihii mid midha dhala. Halkana waa looga baahan yaho, waynu u baahan nahay farsamada gacanta. An waxaan ku boorin lahaa qolada nimanka inaga timi meesha ka maqanba waxbarashada ka maqan ee aan dalka oolin waxaa ka mid ah farsamadii gacanta. Dadku ma wada jeclaa inay wax wada bartaan. Caruuraha qaar badan baan jeclayn formal iskuulkan dee caadiga loo soo geliya inay raacaan oo gacanka shaqaynta ku wanaagsan, ama ha noqdo farshaxan, ama ha noqdeen maxay tahay bir ay ka shaqeeyaan. Dadku ma wada ahaa inay hadii jeeraale saarraadaan waxbarashada caadiga ah. Marka runtii waa loo baahan yahay farsamada gacanta. Weliba waxaan anigu ku boorin lahaa, hadaa qura ku ekaanay iskuulladii farsamada gacanta,
نعم كل حد سان مركو هرم مركا قيبتنا أوت ما دين قبتين قيبت كلنا إن فرس ماذا قعنتوا إنه هذا رنتي أوركاسي وإحنا مسنين وهي أور الله بهنا وقت يسي كسر بعجمي وقت أي برشلو بهنت هاي إنه هشوا إنه حبرشوا إن سدوا كلا فرس ماذا قعنتها بهيمون الله قب كسر بعجمي إن عدي هندستي سوا جالسنتي إسكو هوشي عادي عدوم حسنت هاي مرلوادي مرستحاد بع إن وإحنا دوني يعني نم كهلا قدر كلياتها كاسو مهمة دولية هاي سما فلكو إن مادام يورو خيريا إن سما فلكو برشلو حكيت شراء دور مهمة وحانو كي هاي قيدتها وقو مهم سن برشدا أخرون هانتي هارت أورب كان هاوش قبان أياما راني يرادو أي دور كي أبا هانت هاي إني كاقبتها آد يا آد وبالعرنت واني أبا هانت سومال لان وآد بان غفر حسان هاي أورب كان وقال أما هاوش قبان إما أرقام عانتا آد نوانو بقادين يا داد كان تسو شقيهي يهو يوحك شرفت لان فريا آد بان سود ويني يا يغانا هبلو هوا كلا سيدو كلا يهن وصول دوين ايا انا والله هم تقول كان اد يا اد يا اد بان مفرح سنة هاي باعتو دو كتش بتو ايا دو كتهي مركا قبرها ير ايها الكم فردية ايدا ليرا دعا وحان لايه هاي اروكا وين بولارين دونا وين خوض الشغاين دونا اروكا انا تينو كيتو مركا ورايستي هولو فرا بدا بوضا وحدونا ايدا بين وحكو بدان كبدلو بومن انبولو تبيس بالاقا شغاين دونا وحان لاقا شغاين دونا ومن in society siyaasad dadka oo qayb galayeen dadka tabaleysan oo dhabo caawin doona marka aan waxan motivation u maran dhalinyaradu maran motivation u sameeyaha qof kasta oo ruu sameey kara waxna uu qaban kara laakiin yimid waxa weeyaan in la dadaalo in wax la qabto in wax la hagaajiyo xariirka saal telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa.